صاحبه مدة كم تاعي ماشي استاذ روح ولا صاحبه انت سوق انت صار قاعدين يا
Ya. Abdullah. Afiri kure adeno. Kita nak bukan.
على السدوادو أمان وادري لينكي ناري فمقر وادري saraakiishu inay ku aadiyaan shacabka xaqiisa dhexda in laga baxaan codsanayna dhexda la baneeyo ciidamada la baneeyana dhexda la baneeyo dhexda la baneeyo laga baxo la baneeyo دعنا على يبرع قاوينك
waa maalin aan madaxweynaha dawladda uga mahadcelinayno in magaaladan wadaxtirnaan siyaasadeed waa madaxweynihii ugu horreeyey oo ku dhiirayay maasha allah waxaan leenahay madaxweyne camal cadaan xudintaada ku dhiiran camal xudintaada ku dhiiran camal xudintaada ku dhiiran camal xudintaada ku dhiiran camal xudintaada ku dhiiran waa noo hilisay waana kaaga mahadcelinaynaa maanta waxaan rabaa inaan ubaa ku diro
xubno ku yeeshaan laakiin waxaa yaab ah in xildhibaan federaal oo senator ah uu yidhaahdo xamar xaq male wallaahi waxaan leeyahay waa jirtaa ka calan waxaan rabnaa xamar way sabartay way dulqaadatay wayna degtay maanta soomaaliya waxaa dhiman baarlamaanka inaan ku biirno labada aqal u baahna bes waxaan rabnaa dadka doorasho inuu aado oo doorasho hore ay dhacdo waxaan rabnaa magaaladana in la kala saaro maqaamka muqdisho waa caasimadii ummadda soomaaliyeed laakiin gobolka banaadir waa state madax bannaan waxaan leenahay madaxweyne mahadsanid madaxweyne mahadsanid madaxweyne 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 waxaan leenahay shan sakiin ama toban xaba iska loqo qofkay dhalaysa ereygaas raalli ha noqdo aan leenahay wadaasaa jirta oo loo soo iibinaya iska cabsida cabsiinka waxsoo taala shaqadayda maaha waxaan u malaynayaa reer hebel way dhammaatay qabyaaladu waa dhammaatay maantay dadka ku dhaqan magaalada muqdisho waxay rabaan matalaan qabyaaladda waa qurun qabyaaladdu waa wax xun qabiilkuna waa la sacaarifo waa in laysku aqoonsado wax dhibaydada male
كاليوم كلام بعض وحيد رفع يمين وليس Ahora de repente me dhammaan madaxda sharafta ee ka soo qayb gashay halkaa waxaa ku diyaara bulsho Soomaaliyeed oo iskoo xilqaatay oo ayagu is abaabusay oo aan ka maqnaa weynay bulshadaas oo ka turjumaysa go-aankii iyo talooyinkii uu soo jeediyey codsigii uu soo jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii ugu horreeyey ee si cad uga hadla maqaamka muqdisho iyo masalaadiisa waxaan naga gaarsiinaysaa mahad ballaaran waxaadna naga gaarsiinaysaa banaanbaxan xuso loo geyn oo isku socda sidoo kaleeto mudane gudoomiye waxaad halkaan ku arki doontaa boorar kala duwan oo shacabka ay gacmaha iyo xabadka ku wada sitaan waa jacaylka ay u qabaan madaxweynaha dalka waxaan jeclahay in kusoo dhaweeyo bakarooxanka si aad shacabkaaga ugu mahad celiso labada madaxweyne soo dhawo mudane gudoomiye الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. مسؤولية kala gudubsan ee munaasabada taageerada madaxweynaha Soomaaliya shacabka reer muqdisho dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maantay waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan isugu soo baxno farxadda weyn isgoyska nambar 4 innaga oo taageerayna sidii madaxweynuhu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka. madaxweynuhu sida aad ka warhayseen wuxuu labada gole ka codsaday gobolka Banaadir masalaadii siyaasadeed inay labada gole ay u oggolaadaan. midaas ayaa keentay bulshada gobolka Banaadir oo damiirtoodu ay sarrayso shucuurtoodu ay sarrayso inay maanta isugu soo baxaan qaybo badan oo ka mid ah fagaarayaasha gobolka Banaadir. walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin sharaf ayay noo tahay innaga inaan idinkala soo qayb galno banaanbaxan aad ku muujinaysaan dareenkiinna ku aadan magaaladiinna in muddaaba aan lahayn wax matalaad siyaasadeed ah. magaalada muqdisho
runtii dalka Soomaaliya waa meeshii buucda ama xudunta u ahayd dhammaan dalka oo dhan waa xuduntii aqoonta waayo qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa wax ku bartay waa meesha uu jaamacad uga baxay ma jirin muddadii 31 sano ahayd burburka ka hor jaamacad dalka Soomaaliya ku taala qof ka baxay oo Soomaaliya oo aan uga bixin jaamacadda magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka magaalada Muqdisho oo ku taala gobolka Banaadir maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Muqdisho sida aad la socotiin in muddo ahba waxaa la hadalhayay sidii matalaad siyaasadeed loogu heli lahaa gobolka Banaadir sidoo kale in la dhammaystiro istaafka ama maqaamka magaalada Muqdisho dadaaladaas ayaa socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiriday munaasabadii furitaanka kalfadhigii 7aad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn ka macno sarraysa ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada walaalayaal magaalada Muqdisho waxay u qalantaa macno badan matalaad sare oo ka mug weyn matalaadaha dowlad goboleedyada waxa ay leeyihiin matalaado siyaasadeed hadday ahaan lahayd aqalka sare iyo aqalka hoose ee golayaasha kala duwan macquul ma aha suuragal ma aha caqligal ma aha inay muddo 20 sano ah afka oo lagu hayo wax ficilana aan loo tallaabsan in la asteeyo maqaamka Muqdisho sidoo kale waxaa la aqbali karayay matalaad la'aanta siyaasadeed ee gobolka Banaadir inay sii socoto waxaa kale oo la aqbalay matalaad ka hooseysa dowlad annagoo ku hadlayna
codka shucuubta ku nool gobolka banaadir iyo codka shucuubta ku nool magaalada muqdisho waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo si xilkasnimo ah si sare kana wada madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu si mas-uuliyad ay ku jirto dadnimo ay ku jirto qiimayn iyo qadarin ay ku jiraan oo golayaasha baarlamaanka u jeediyey codsi ku aadan masalaadda gobolka banaadir golayaashu inay adkeeyaan sidaa darteed bulshada ku nool gobolka banaadir anigoo codkooda ku hadlaya waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha codsigii oo golayaasha hordhigay golayaasha annagoo ah reer muqdisho shucuubta gobolkan ku nool waxaan halkan uga jeedinaynaa inay aqbalaan codsiga madaxweynuhu u jeediyey waan hubaa way aqbalayaan maxaa yeelay dadka soomaaliyeed ma aha damiir laawayaal waa dad garanaya waxa ay ugu fadhido magaalada muqdisho waxa ay ugu fadhiyo gobolka banaadir waxa ugu fadhiya dadkoodu way garanayaan mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya codsi dheer ayaan u jeedinaynaa mudanayaasha go'aano wax ku ool ah oo dhammaan ay u riyaaqaan dadka ku nool gobolkan inuu dhowaan ka soo bixi doono markaas ayaan rajaynayaa inaan mar kale u dabaaldegno sidaas darteed walaalayaal waxaan idinkaga mahad celinaynaa waxaan idinkugu hambalyaynaynaa sida aad u muujiseen taageeradiinna ku aadan codsiga madaxweynaha waxaan leeyahay waa hambalyo waxaan leeyahay waa nabad iyo barwaaqo waxaan leeyahay waa xuquuqdiinnii oo la helay waxaan leeyahay waa magaaladiinnii oo mar kale soo kacday bukitaankii burburka kadib waxaan rabaa ugu dambayntii inaan baaq gaar ah halkaan uga jeediyo bulshada reer muqdisho taasoo aan rabo inaan uga hadlo arrimaha ammaanka inay cid kale ayan ka sugin oo ay gacantooda uga shaqeeyaan arrimaha ammaanka ciidanku kuma filna keligiis haddii ayan helin shacab garab taagan waan hubaa shacabka gobolka banaadir
وشعب واحترم وشعب وحب وقرنية عدو جودة هي صاحب جودة إن الله يا جماعة المسلمين وحي فهمين مهمة أي نبض أولاده ولا ريال نبض ووعن أنا وقلنا معي وكان لا يحكي شيء وتنتوس رجل السيف من المجارة أنا قلت إلهي ما أنا نكبر ونطبقنا وأيجري إن أن نرسي للسوء الثاني حبيبنا أعطي للسوء الثاني حديث ولا كل يوم يتعلم أي تسوء مقدس إني أمني هاي أجي أي تسوء ولا قلقلين زي أمنية إله بان خلاص صارني أمنية نسيل أنا نقول شقيني حقوق وسكاتين أرجع أمني كذا كان كيري بلنت أنا وعي تاي إن عند عمان نكوه جاي تسلو ذلك إن أمني سكارهان مجالات مقدسه قبل البنادق إذا ماذا أمني كنا أنكر بستاجرو فهلوكي هذا هو مجالات المقدسه بيتقولها أو بلاد تقالم جري dadka shacabka iyo dawladooda wiilal Soomaaliyeed ayaa ka dhigay arrintaas halkan xabaduga bilaabay maantana waxay sii wadaan meelo fogfog oo gobolada dalka way sii wadayaan annaguna anigoo ku hadlaya magaciina garabkoodan taaganahay waxaan kala shaqaynaynaa dalka Soomaaliya جيبيجيس إلى النقطة من الأمانة وقصة ومواطن الصومالية ده أما أي نبت العيش كوي متوز الجول ولا الأمن جيس أرمها أمنية وأكبر النيل وإسكاشي وحولبا أرمها النظافة ده مجال ده أنا أديك مجال دي للتاي قصة ومواطن ومجال ده كله وعلى جربها إنه دور موجودة فعلًا موجودة إنه كناتو هذا من المجال. ما مودة تكوي كا أيوه كذا كنا ينادافدا أرينا نادافدا هي بلد نظيفة يكسي والبلشة نبضة هي بلد نظيفة الرجل الديمقراطية مواد كتوس Soomaaliyeed waxaan halkaan uga soo jeedinayaa bal horta inuu gurigiisa ou riijiyeeyo ku yaala magaalada caasimadda ah guri quruxsan uu ka dhigo guriga hortiisa nadiif uu ka dhigo hadday burbursan tahay oo dhiso si gaar ah waxaan ugu soo jeedinayaa dadka nasiibka u helay gurigooda inuu wada laamiyo ay hormarto iyadoo gurigaaga wada laamiyo ay hormartay in biyo wasakha ama qashin hortaada yaalla waa ceeb waa inaad nadiif ka dhigtaa nalna sugtaa taasi waxay ka turjumaysaa muwaadinimadaada intaasaan rabay waxaan rabaa shacabka cidda awoodi karta inaan muujino taageeradeenna
annagoo halkaan ka dhaqaaqayna soconayna ilaa weli wacdi ama sayidka waa cidda awoodi karta cidda aan awoodi karinna waxaan rajaynayaa intii ay awoodi karto inay samayso wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan degmooyinka ama dadka shacabka oo yimid ee bulshada gobolka banaadir ka yimid waa la dhaqaaqayaa maanta mulkika ayaa noo kici doonta kadibna waxaa ku xigi doona madaxda la socota kadib waa isku xigta doonaa markaa la soconayaa waxaa la sameeya hore walba hogaamiyeena hor soco aad iyo umahadsantihiin شريف مقرع علي مش مهرك قدامي جلب كده